بسم الله الرحمن الرحيم إلى هاي صوك هي عبادة الرمضان تاعنا صوم هي عبادة هاي نجاحها إلى هاي مسلمين تقول حين تيجي يوارد كنا هلا حريستو إن أنا هاي نقدر بنا حريستو وحمد الله كي ود بيجي الشيخ المس لحد الله وقاعد كي ود بيجي بالحوشين يا ما تدل كين إلى هاي مهدي لما تي نرد بقول عيدي وارد عيدي aad iyo aad baan u nabad qabnaa roobkina waa inoo abaare wanaaga jabeena ilaahay baa ku mahadnaa oo ugu shukrina qeyna qodobka labaad ee xajiga waxa weeye maanta adduunka waxa ka socda qodobkii ugu dambeeyay ee sheekhu sheegay waa rasmi waata adduunka dagaalka ka socda waxa uu ka socdaa intii ugu badeed ee uu ka soo bix jiray qoto daruuriga adduunka gaar ahaan bariga dhexe ee carabta iyo dowlad islaamka u badan iyo afriikada inuu ku noolahay badankeedu meelaha ay ka soo yimid jireen qabadiga iyo daqiiqda ayuu dagaalku ka socdaa adduunka oo dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda sanada soo socda inuu yaraado qoto daruuri iyo hor la helaaba sidaa darteed waxay nagu waajibay qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo ku haduu xoolo hayo waa dhaqaaleeyaa haduu bacimtar yahay waa dhaqaaleeyaa haduu xoogiisa hayo xoogiisa waa dhaqaaleeyaa oo ka faa'iida haday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa oo dhaqaaleeyaa hadal caafimaadka chaad iyo balaayo iyo balood ku disho khasaarad keenta wixii uu hayaa hantee waa dhaqaaleeyaa oo noqon muslim meel ku daadiyaan la garan dabeetana waa in loo diyaar garoobaa shaac taab ilaa inuu isku filaano waxaan soo saarno ilaahay waa ina sii xoolo dhul la beero roob bad macdan intaba weyn leedahay wixii maanta dadkeenu baahi ugu qabo ee dawladaha islaynaya wixii ay yareeyaan inaga la waado aynu ugu baqtina waa macasnimo taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay dambigeena ha dhaafo kii waalidkeena ha dhaafo dal iyo dad iyo dunyaba allah inoo barakeeyo ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan ha ina siiyo inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha allah iyo ilaahay hantagina ay baraynaa ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakulaynta suuqa waa heen kii duceeyey kii wanaag faray kii wax ku taray kii u orday kii tacsiyadeeyey kii u calaacalay dhammaantoodba ugu hadaqaynaa midnimo iyo adeeg meynu ka qaaday maanta dadkeenni waxbaynu taray lacag ka badan 8 milyan dheeraad oo lacagta maraykanka ayaanu siinay dadkeennii waa dhexdeenna waxaan isu soo ururnay waxa adduunkeena taray waa yaryahay haddaynu isu tagnaa intaayan ka badan oonu qaban karnaa tallaabada wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulna way ka yaaban yihiin dowladii waaweynaseen wax maamulay ee shuurana siiyo kambaryaal wax bixiya iyo waxa caqligeenna intii u dhanba soo koobay qaadhaankeennii isutageennii waxaanu nimid adduunkana ururnay laba meel u qaybinay waxna waxaynu dadka aynu siinan xoolgooyo uga dhigno inta badan aanu ku talagalay inanu dib ugu dhisna suuqii iyo kuwa kalaba aynu ku soo iibsano qalab dabdabin oo dambe dalka oo dhan oy 10 loo noqoto hawshaana waa lagu jiraa intay ka shaqaysayna waa ku bawadeena ilaahay tala ka siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.